بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا المال والبودمي ذاك جوكتين كسر دوادا برنامج سياسيات كعبد الله بلوان إيو حلقان وعنا ذو مهد علينا يا دمان داود يا شمال والبيدوني ذاك جوكتين يا سوى البو أي نو داون دوران داود يا شينا فيسبوك يا وليبا يوتيوب وحن لا يحي وقتكو حايدين وعنا ذو ومركل يا برنامج سياسيات كعبد الله بلوان إيو حلقان. قضبضة تكون مغلد دونتان برامج سادات كحلي قرنا داوض يالوحا كميدا حالا دي يغودن بيسي قبل كبنادر يوهب كدقستا مغالا دا مغدشو هالكي مريان قايبا كميدا سياسيين تا قبل كبنادر او سيبوح دا اتاقيري دولة دانا قرب استاقي يقول وين كتل بامي هوب كدقستا كسعوتا مغالا دا مغدشو قاربا ديدا يو كسو هرجستو يو تاقين خوب کلا گردی که یو مقاله دا مقدسشو ماهان مقام رسمی آه و عکلود برامش که کو مقاله دانتان قار کمیده سیاسی انتا و حالی ایلسو حریری و حقیقی این مقاله دا مقدسشو داد که خوب که کردی گیا اسلام کان خوب کردی گستو ای ودان سرکیل خیر مشابهی از قبل که بنادر کتر سرای و حنیدن هیا صرف را بدن و آد قیم بدن و آنو gan magalada xibaday meel walba dunida ka joogtaan waxaan idin rajaynayaa nabad iyo qeyr iyo bashbash iyo farxad aad u dhameystiran. haddaba saaxiibayaal mar kale kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha inaga mudan sirta aan idin hayo caawana aan barnaamijka ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah سياسيغا أحمد داعي أور سير رسميا أشيغي هوبكا لغدiga يو مغالادا مغدشو إنانا لغدiga ينين مليشيات أو لغدiga يو عيدا مدى دولة دا فدرالكا صوماليا مجرتا إن عيدا ما هوبكا لغدiga أحمد داعي محويري وابقى عمتا يوحا لغدiga وغايا بيدوكي دولة دا معان دولة بيدا حميرا أيا هوبكي سكدiga ويسام أيا شعبا ما هوحا لغدiga وغايا دولة بيدوكي haddaba dawladda Soomaaliya hadiba ciidamada gudahooda ay iska dhigayaan ma la oran karaa hubka dhigista dhameystiran arrintaasi waxaa ka jawaabay Salaal Cali Jeelle bismillaahi raxmaani raxiim waxaan u arkaa saddex arrimood oo ay dawladdu ku tilmaamsato ay muhiim tahay taasoo ay ugu horeyso arrimaha amniga oo hubka aruurintan oo qusaynaysa shabaabka iyo kuwa haddii sharci darrada qoryaha ku heysto shabaab oo ekaha arrintaasi muhiim waayo nambarka koowaad nambarka labaadna haddii dowladdu saadka warqabtaba waxay corruptionkii ayay la dagaalantay taasina waxay muujinaysaa mustaqbal wanaagsan ay muujinaa mar haddii aan aynan jirin wax isdabamarina ta kalena waxaa waaye shaqaalihii dowladda oo mushaar helay saddexdaas arrimood oo ay ku tilaabsatay muddadii labada bilood oo ay xukuumaddu jirtay. aad aad u mahadsantahay Salaad Cali Jeelle. sidoo kale qodobada barnaamijkan idinkugu haya waxaa ka mid a dadka kasoo jeeda magaalada muqdisho oo si buuxda shaaca uga qaaday in gobolka banaadir gudihiisa laga dhisayo maamul goboleed oo aysan jirin martigelin shabeellada dhexe ay muujinayso reer muqdishona waxay go'aan ku gaareen arrin aad u cajiib ah oo qayb ka ah guusha aan caawa idin hayo. reer muqdisho waxay shaaciyeen in maamulka gobolka banaadir state laga dhisayo gudaha magaalada muqdisho. qofna aan adigu geysanin waxaan rajaynaynaa shaa taawinaa mar un arki doono gobolka banaadir oo maqaam leh oo caawal gobol ah oo dadkii deganayd ay ka muuqdaan aqal sarana baa ku dhex yeelan doono aqalada laga soo doortay dowladeed oo arki doona insha allah. waxaa kale meesha qalabka kale oo ayaa ka yiraahdo qof mucaarad ugu yaha ma jirto aan bixi shabeellaato amba dowladda dhexaalaato. haddaba reer muqdisho halkudhigoodu waxa uu yahay dowlad naceeb ma jirto shaqsi lagama soo horjeedo
عدنا لما الدلمين ايوه وحاويانو كقراح ان مامولك قوبلك برادر ويستاقو وعنك لو عنك جواب اياه داد يوف ربضانو سؤالي قوي ديي وعكو سابسان دادكي هشيه قوبلك برادر بلوان امحات كتري رين مغدشو فرينتانو هيو عاوة وحاكلو كميدا قضبا دا ورك مركان كتاقو كلمة ادو عجيبة اوانا رين مغدشو لقيه هنا اسيا غير مقدشو هوبكي مقالدة مقدشو دادكي كسو جيدي قبل كبرادر عن معنية وابقال ايو هبر قدر ايا هوبكو دي اوكالا بحيي اللي بديغان ابقال هالكيبي هوبكا اولاقحين وعي هوبكي مقالدة مقدشو بيشة ابقال اسماني جيين مقالدة جوهر هالك بيشة هبر قدرنا اي جيين دقمدة افقوي شكدو حي نقطي هوبكاقا عروسو يانا لغوغوسو غارين حدبا صاحب بيا الله هوبكا مقالدة مقدشة لغا عرورين ايوه ايا معنى كالدوان لغوصة ليين سراكيشي ايو وزيردي حالي الاسو حريرو وحي حقيجيين ان سراكيشي هربوضي سعيدة مادا حلينتا قدها قوبالكا بنادر اي هوبكا قادستا دمانتود با ايهين رير مقدشو اي سلامركانا عن لبك سنينينا شعب ايو ولبا داد عنان وحبا قلبسن وحارين تاسي آدو ديدان اسلامركانا كسو هرجيدا قار كميدا سياسيين تو كميدي هاي احمد داعي او سيكول الله قابكا خوب ارورين تا اوغا جوابي صحافة دا قروة تاي نقضان عيدا دولتا كاتر سانو كريا محاني باتوي كيريسا وابق في عام تايا وحالا قد بوغا يا بيدا كي دولتا ما عن دولتا دي تحنيرا ايا هم كيس قد بوغا يتما يا شعب ما وحالا حبتي بودا خاصة عيدا مضا إذا ماذا قدو هودا مياه هوبكا إسكاردقاي ما إياقا أيا إسبكسان أيا مسا عرنكوا ميد بين أبورا أريمهاسي أيا مباريتان دير مركان كسامي يكدبو حانو قادي إن إذا ماذا هوبكا ديقستا أي لبكسان أيا وقورا دادك هوبكا شرع الدرادا كون أحوطا إيسلا مركانا حدو توتواتيو حدو شعبي هاي نسيسكو ميدا أيا لولا نخميا حدبا أرنتان يو أريمكا لأو أهدا حساسي أيا مقالة مقدشو ما أنت عادو سبيي قوش قواد عن أودا دقي وحويان إن مامولكا قبل كبرادر أيس رسمي أح أهلين عطكا قيبا كميدا سياسيين تا قبل كبرادر بدر او تاغي ما هينا ليهين هوبكا وحا لغا دغيا او كليا بيل قرا وحنا ارنتاسي اي نوقنيسا ميد انن ولي اد لو شاعين سياسيين تقارنا وي تاغيريان قارنا وي كسو هرجيدان هدبا صاحب بيال مقالدو مقديشو بدوني صحب لكن وحا لكليا او دادكا رير مقديشا اي ليهين شباب ايا ولي نول حدي شباب اي نوليهين وحا ماشي كبحيا سياسيين ترسميغا اي كوادن حالة ده إن الشباب دفاعي ليس قد دفاعي لها أو ياي هوبكا مغدشة نبض دو وحي تاي هوبكا إلا قاضوه لكن مقام كي لغو قاضي لها أي ماشا كس سيباحي الرئي مغدشة مركا سيدو كالرين مقدشو وحان لاي حي مقدشو ومرايا دي افريكا ومرايا دي مقدشو ومرايا دي صوماليا وحينا اتاقنتا اوكليا شعب نمايستيران لكن خوبك اللقاضيو يان لغو صلينين بالغرا وراكي قدام بيا مراها هوبكا صاحب بدا يمكن نقصو كرنيها دان شاعة وقا ضواحة كميدا ان هوبكي مقالة مقدشو لوكا لساري شابه لدى نحيي شابه لدى هوسي بلا هبر كدري يابقالنا حيوكا لنقاقين مقالة اثقوي مقالة جوهر هوبكو بيو طبان تقنيكا اح او كسو جيدا بيش ابقال ايا لقيا مقالة جوهر وقح هوبكي سيدو كلاي مقالة اثقوي شابه لدى هوسي وحا لقيا هوب ايقو اي لهايين بيش هبر كدر او يقونا مقالة مقدشو مركي هوري لقوها يمامو دا دولة دا صوماليا
in aya kasi durqayso oo ay noqonayso mid ku sii guuleysanaysa hubka dhigista magaalada Muqdisho waxaan kaloo caawa shaaca ka qaadaya inay jirto sir ku saabsan magaalada Jowhar iyo degmada Daynile moogtahay in dowladda Soomaaliya xanibaadii ku saabsanayd qaadkii imaan jiray magaalada Jowhar oo laga xanibay isla markaana diyaaradihii la ganaaxay ulajeedka dowladdu ay ka leedahay inay tahay in magaalada Daynile waa degmada Daynile magaalada Muqdisho laga dhiso doono garoon qaadka u gaara kaasoo ay dowladda federaalka ka doonayso halkii Jowhar laga geyn lahaa qaadkaasi in la geliyo degmada Daynile siyaasadda guracan ee ku saabsan labada garoon ee dagaalka uu ka dhaxeeyo iyo weliba dagaalka hoose hada telefoon ayaa soo galay marka waxaan rajaynayaa barnaamijyo fara badan oo aad u xiiso badan ayaad uga bogan doontaan haddii aan la idmo maalmaha soo socda ayaana aad u faaqidi doonaa labada garoon ee Daynile iyo weliba Jowhar oo dagaal maldahan uu ka socdo iyadoo qaadkii la doonayo in degmada Daynile la geeyo halkii Jowhar la geyn lahaa barnaamijyada dambe ayaad kaga bogan doontaan waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso kuna soo biirto saaxiibada friendiska doonayaan waxaan leeyahay follow-ga unbaa idiin furan waxaan idinka codsanayaa inaad qaybta follow-ga follow garaysaan ciwaankayga habeen dambe waxaan ka hadli doonaa Jowhar iyo Daynile dagaalka hoose ee ka dhexeeya Muqdisho wararkii ugu dambeeyay waxa weeyaan in magaalada Muqdisho hubkii uu kala baxay Jowhar iyo Afgooye waan soo dhaweynayaa aniga ku dhaydo hubka dhigista magaalada Muqdisho maqaam walba loo marana guul ayaan u rajaynayaa waxaana habeen dambe iga sugi doontaan qaadkii magaalada Jowhar oo Daynile la geyn doono iyo siyaasadda maldahan ay u dhaxaysa reer Daynile iyo Jowhar oo aan habeen dambe ka faalloon doono haddii aan la idmo waxaa kaloon habeen dambe idiin soo bandhigi doona cadeymo fara badan oo ku saabsan arrimaha gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle waxaan kaloo saaxiibada intaanan barnaamijka ka bixin ku dhaafayaa oo aan leeyahay labada Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir hadday isbiirsadaan ma jiro gobol dhaqaale ku gaaraya sidaa darteed reer Muqdisho iyo Hirshabeelle waxaan idinka codsanayaa inaad ku biirtaan nidaamka federalismka mar kale waxaan caddeynayaa inaanan ahayn qof ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya waan taageerayaa dowladdu waa dowladdeenni waa dowladdii ummadda Soomaaliyeed soo bandhigista gobolka Banaadirna waxyaabaha igu qasbaya wax kale ma aha waa midnimada iyo hanaanka oo aan la wada ogaado in la dagaalamo xal kuma jiro muhiimadda waxa weeyaan in qof walba uu helo nidaamkii loogu talagalay federalismkan waa qayb ka mid ah astaanta loogu talagalay ee federalismku waa dowladnimo waxaan rajaynayaa in qof walba uu taa u garan doono reer Muqdisho way heli doonaan hanaankii loogu talagalay waxaan kaloo aan leeyahay habeen dambe Jowhar garoonkii loogu talagalay qaadkiina ka degto waa la soo weciyey degmada Daynile ayaana lagu qaban qaabinayaa ma kula tahay in degmada Daynile ay xaq u leedahay in Jowhar ka hor istaagto amarta noocaas oo kale ah Hirshabeelle ayaa habeen dambe ka shidan tahay waxaan kaa codsanayaa inaad follow garayso ciwaankayga sir badan ayaan idin hayaa haddii aan la idmo barnaamijyo badan ayaa soo bandhigi doonaa waxaan garab istaagayaa xaqiiqda dowladnimadiin talemna idibaya awet waxba sida dowlad kulante iyo habeen dambe iyo Jowhar iyo Daynile.